هدي لي يسارو دون عيبان كبيرة حقبان أذينا توضيد الامتحان كقليس وحاكم إذا أرضا النذي سيدان أرضا إياه وحبر امتحان أولا قلا وأنا لدولمي دولمي قنووك لدوناي وحي مريسا معلمة أنت لدولمي وحاكم إذا هاي معلمين تا دولدة إذا أشقينا كل جيران سدح بلوضة وفصحة وزارة أصوات ديرتي معلن شقة دوات كفصحة انتحي وحاقو أي مشروعي هاتك شقيني سي دولة دانيقة مشروع لمقل المعلم بانها مشروع بهاتك شقيني سي RCF لدهو مشروع عاقي ووقو أي مركا معاني واحد سميسا امتحان سو عدسو معاني كمالكو امتحان عدسو دو أو امتحان قلو أو انترفيو قلو أي ديقة سبوقاتها وزارة دو حبرشد عسيسا أنو امتحان بازو قلي وزارة دان سو مري قفل با أيام رقاتك أها امتحان كيبان قلي وحن كسو قلني قهير اسبيشالي يعني وحن وشقيا سكول كا دقول لذا وحن سوقات توبر لو يقانو سان لانجويج ووقت بدن اكو بحينا قف بس نووقيا هاي مدمر كان برني هنا وزارة انا اقبشي وحن كلي جرتا مدحوينه وحاليه مدحوينه وزير دوله وينه بلا مسي اغسطس بنا بحني واوتغني وحين نغوت سبتمبر شقتاغا اي ديدينا هيستا بلانتينا وين نغ بحلي ماني وحا جرت لحسابتا مايو ان الهي حقيس اي وحل بيالان مدحوينه ما انت وحانو كعوانينا عداله درنا لو كسميهي مدحوينه ما انت عوشدن وزارتو كليا كوما ايكا وحانو كو عوانينا اديغا waxay ahayd maalin adag maalintii nala sheegay inaan shaqada isaga baxno waxa imtixaanka galay ardaydii form 4 ka ahaa ee anigu aan wax baray waxay ka qalin jabeen hal arday muu dhicin taya darameyga muuqanayso maxaa shaqada iga saaray waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweyne waxaan leeyahay jeestadii 1997 aad dhigaysay ayaa wadnaa maanta sababtii nala kaga dhigay aan lirin ku yiri ka baxa shaqadana waxna qaban karaa maahan macaani hadii qalinka dhig la yiraahdo taw muxuu qaadanayaa dowladnimaan ku jiray dowladnimada hadii la iga saaro dulna ceeban ku biira xageeban aadayna talow waxaan weydiinayaa madaxweyne waad ogtahay waxa ay macallimadu tahay muddaad ku soo shaqaynaysay macallin nin walba oo maanta madaxweyne halkani ka ah wuxuu soo noqday macallin sideedoo macallinku waa hogaamiyaha dhabta ah ee waddanka ka jira nolosheedii maanaan bannaan bixin waxaana soo martay wasaaradda waxbarashada xil ay macallimiintu $100 ku shaqaynayeen maanteena waxay taagan yihiin heer ay $300 ku shaqaynayaan iyo wax yar haddii la yiraahdo macallin shaqadaadii ka bax mushaar malihid waxa ma tihid waa ceeb maanta macallimiintana waxaa naga mid ah macallimiin imtixaanka ilaaliyeen ardayda imtixaanka galaysa waxaa ka mid ah ardayda nadii sideen ardaygii aan wax baray imtixaan ula galaa sideen ardaygii aan wax baray maanta imtixaankiisa aan saxay aan ilaaliyay hadda soo bilaaw mana anfacayso waxaan u sheegayaa madaxweyne arrinteena ha ka aamusin meelad uga aamusna ma joogno halkan waxaan ku sidnaa macallimiin aad ugu sharaf siisay waxaa shaashaafta u siisana waa qiimahooda iyo sharaftooda iyo cizayntooda waxaa naga mid a macallimiin dowladdii nabadda ahayd ee siyaad barre ee xalana traininka qaatay macallinka 40 jirka ama 30 jirka ah khibradda iyo cilmiga aan ka waayay 25 jirka maxaa xaabinahayo waxaan u sheegayaa macallimiinta dhan iyo wasaaradda waxbarashada waana la dulmiyey dulmiguna wuu kala duwanaaye waxay maraysaa in macallimaanta la dulmiyo aadaan uga xumahay afkeenna ma aamusaayo banaanbaxeenna ma joogsanaayo meel aan ku haraynana ma lahan wasiiradda markii dambe ee noo diiday inaan shaqada ku laabano maamulayaasheenna waxay naga soo saareen shaqada waxayna nagu dhaheen wax xaquuqa ma lihidin bannaanka u baxa taasina waxna qabata ma lahan bishan sebtembar mushaar ma lihin afcadaana la kugu sheegay maxaa shaqada laygaga saaray absentis iguma dhicin arday maan dhibaataynin maxaan ku mutaystay waa u baahana inaan ogaado waxa kalena wasaaradda u sheegayaa ay macalin iyo dadka ku jiraaba shaqada waad naga saarteen laakiin anugu sidaa kuma istaagayno ilaa cadaaladdeena ummadda islaamka oo dhan ay ogaato waan taagnaan doonaa waxaana aad uga xumahay wasiiraddeen intay nala kulantay inay nagu ballan furtay laa mar labaad baan u sheegayaa maalin baa jirta la is-xisaabinayo oo aadan waxba qaadan doonin usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas